أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. من متطلبات الصيام جودهان بقف كمسلم كاو حلقة دون أيو ينتين صومنا هاي وحيابين لقد بنو حكم إذا حفظ اللسان والجوارح أيضا إلا إلى علي عرق يحبنا هوا هو حلا إلى لسكيل علينا يا ماها عندو كلية يا عبديها مدة لكن عرب قوم مضام وحلا إلى عليه نبي قلنا سجارة بوجه الله عليه الصلاة والسلام عرب كأي صومك عرب كوكه الله مرك قف سومي مرك النصوص دورة وآيات يا حديث بلا تبنية بين الصوت دليلين دونا وقت جاءنا هاي السنة إن شاء الله يدعو نصوص تاسيس سقور رئيسه إنسان كبد بادديس إلى يكتر تعربك عربك وحلا إلى هذا وصغير الجزء صغير الجرم عظيم الجرم صغير الجرم الجرم وبكسر الجيم مرك الله إجا إتال كيس ويريه وحب ير وقدر كأدر تله لكنه عظيم الجرم دم بيجي سو لكن وين؟ يسألوا هاي رادة دم بيجي سو وين؟ تدب واحد رجوا يسألوا قاعني ما حما تبعد عن صمالة هتان أف حمانين هتان عرب حمانين أو وحسو يرين بلايا هي لما تجا لما وا يف كان أورت بلايا دك بلابنس وقولنا عرب كونوا كم ذي هاي نعموين كإلهي ونسيه سبحانه وتعالى نعمة إلهينا وما قلنته وما مضنا إن لا استعماله وحسك كعريسيني وإن أقوم نشاك ربي عربك ونسيه في سورة البلد لا أقسم أخري إلهي بأوحر ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين قف كي بني آدم كام يا ناسينين لبين دوت يا عرب يا لبد بنود برك عرب كي وحا ونغدي وحا كادوي وحا كالدوي قف كي حيوانك الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان وحي إلى هاي برا إنسان كوحي وحكو على عدين لها ما حد عدين هدي عرب كبالا وشربا دي عرب كيمي كفالج كل عه أو يستاجو أما عرب كيلا قو شراه محار عضين دي على عضين تي لهاي ونقول ما نشك تيا نطق جي هذا الكي استدي الله تنك حرف وكل هذا لا يقف اللغة العربية مرك الله يقو هيا بيستاجي بل تادين عاك سك لا كل الله يقو شرفت أفك أقول لي يا استوى الله قرن عندا على لسكيده walaalka uu ka hawlgalay seefaha afarta ah ee ilkaha isku jeeda ayuu ka dhax shaqeynaya markaas uu isku agaasinaya cunadi markaas uu cilcelinaya ilkaha markaas uu ka soo safeynaya wixii ku harana markaas uu soo deynaya dheefshiidka qaybtii horeysay oo cunadi wixii ridqayo aan dhuftiya biidin ilaahi taala marka la eegon sida uu nicmada u yaad bay u badantay وحبنا ذو عجائب بضن مركه وح نقضنا وح اللي قدرا يسقى يوح وحن بارسين هيدا هديت هاي دردنكا يهديت هاي هذلكا يهدي أي تي يسقى اللفتي سلا مدو اللي بوا ديات بالايرا مركه قفك عرفك وح لقيت تابسيو هذلك وح كان نقضا وامكتي صورنا ما يسترا مركه ودردنك وح كان نقضنا وامكتي صورنا ما يسترا كل ذلك مركه أدي قوات تقدر إنسان قرن كرنا نعمل أو حق قرن كرنا قفك واي
una fiirso qofka carabka wax kaga dhacay ee wax ka sii noqdeen carabkii caynka ahaa wuxuu mudan yahay in ilaahay lagaga cabsado subxaanahu wa tacaala oo aan nicmadaa lagu xadgudbin ilaahayna waa inoo digay nicmadaa iyada ah aafaadka lisaanku ilaahay dadka uga digayo waxa uu tilmaamay halka laynaga xisaabinaya inuu isagay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid qofku wax kuma dhawaaqo hadal ilaa malag baa hareer taagan wixii tirinaya ilaashanayana marka ku xisaabtan waxaagu inuu yahay wax la qorayo oo la soo celin doono haddii wax la qorana xikmadda loo qora waa in la soo celiyo allah wuxuu ihi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu ina asamca waalbashara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula waa xubnihii ha iska raacin oo ha iska dabagelin waxaanad aqoon u lahayn maqalka iyo aragga iyo caqliga intaba waa la isweydiin ama isagaaba la su-aalin daliilada waxaa ka mid a xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam nebi maxamed wuxuu leeyahay qofkii ilaahay iyo aakhira rumaysani ama khayr ha ku dhawaaqo ama ha iska aamuso intaasu bay kuu taagan tahay imaamu nawawi wuxuu leeyahay taasi waxay ku suurageli kartaa horta inaanad dhataqla iska noqonin hadalka tuuro uun dad baa la yidhaahdaa ninkaa hebel waa nacnac leh iyo waa dhataq leh oo hadalkun buu daadiyaa uma fiirsado wallaahi mushkilad kale ma laha bay ku odhanayaane wuu midhkiisu iska tuurtaa war wax la tuuro looma baahna waxay doonayaan inay ninkii isaga ahaa ee xumaanta ku dhawaaqay ay macno u yaro sameeyaan markaasaa waxay yidhaahdeen waxay ku odhanayaan cudur kale ugama jeeda hadalka ee midhkaasaa ka yar dhaco hadalku yaro tuuraa tuuriddiibaaba la diidayaaba marka inaanad hadalka intaanad ku dhawaaqin waa inaad ka fiirsataa buu leeyay imaamu nawawi si aynu xadiidka u dabiqi karno markaad hadal odhanayso talow mashar baa mise waa khayr horta waa inaad anteenada taagtaayo hadalkaa aad ka fiirsataa ka fiirsigaasaa shar iyo khayr aad kala saari kartaa adoon ka fiirsan haddaad sii dayso waxaa la yidhi alkalimatu malagtaha wa idaa nadaqtaha malakatk kelmadda adaa haya kolka hore kol haddaad ku dhawaaqdana iyadaa ku haysa war xaggaan ka mara war maxaa iga yeedhsiiyey marka ha ku dhawaaqin adigoo aan ku fiirsanin ka fiirsan daliilka saddexaad waxa weeye nebi maxamed uu inoogu digaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih qofka muslimkaa islaanimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a inuu iska daayo wixii bilaa macno ah waxaan diin iyo dunyo toona faa'iide u lahayn inuu iska daayo arrintaasi waxay sheegaysaa in qofkan islaannimadiisu ay wanaagsan tahay wax lagu xisaabtami ay karaayt daliilka afraad waxa uu leeyahay ee digniintayna siinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay isna waa xadiid saxiixa huune kelmaddaa inaga lumaysaa halkay gaari karto kelmaddaa aynu qofku tuurayaa waxa ka dhalan karaa markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yanzilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib qofku kelmad buu ku dhawaaqaa isagoon ka fiirsanayn buu nebi isagoon ka fiirsanayn buu kelmad ku dhawaaqaa markaasuu kelmaddaa daraaddeed naarta ugu sii dhaadhacayaa masaafad ka fog inta ay isu jiraan qorax soo bax iyo qorax ka dhac masaafada laba qoraxdu labadaa meelo intay isu jirtay in leeg buu kelmaddaa ugu sii dhaadhacayaa naarta wa nacuudu billaahi minha waa kelmadu iska saashaday khalaas halkaasay la marto daliilka shanaad wuxuu inooga digayaa oo carabka waxyaabaha uu ku khatar badan ya ka mid ah oo kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ka mid ah ta loo yaqaana xanta oo qofkii saa'imka ahaa soomkiisii ka waxyeelayn karta oo qofkii xajka ku jiray ka waxyeelayn karta oo qofkii ictikaafka ku jiray ka waxyeelayn karta oo qofkii camalka saalixa ku jiray ka kharibi karaa walaa yaqtab bacdukum bacdan an yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh carabkii oo xanta laga haysanayo ilaahay nafarayaa wuxuu yidhi miyuu midkiin jecel yahay inuu walaalkii hilibkiisa uu cuno isagoo geeriyooday waa nacdeene ka daayay haddaba sidaa a u nacaysaan walaalkiin oo geeriyooday hilibkiisa in la cuno sidaasoo kale xantana u naca taasunbay la mid tahay
wuxuu nabi maxamed inoo tacriifiyey waa daliilka lixaad xanay maxaa tahay xanta laftigeedu waa noocma ilaan soomaalidu xanta qalad bay ka fahmeenoo markaad qof la hadasho ee aad tidhaahdo xanta qofkan iska daah wuxuu ku leeyahy dee miyaan xantay waan ku xariiraye maan xamanin dee isagoo ii hor joogaan ku daldalay buu ku leeyahy waxaan uu ka xanaaqay wuu ii hor joogay markaan ku akhriyay laakiin dabadiisa kamaan odhan nebigu sidaasi aan ahayn buu sheegoo waxa uu yidhi atadruuna malkhiiba ma taqaanaan xantu waxay tahay qaaluu allaahu wa rasuuluhu aclam asxaabtii nebi maxamedna waxay yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulkiisaa garan oo noo sheegi markaa nebigu wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah walaalkaayo aad ku sheegto weeye wax u nacayo ama dicaayad ha ahaato ama magac xun ha ahaado ama waxu karaayaysanayo oo aad ku isticmaasho walaalka way sii weydiiyeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim intaa kagamay hadhina waxay yidhaahdeen afara'ayta in kaana fii akhii ma aquul bal ka waran walaalkan muslimka ah waxaan ku sheegaya hadduu yahay dee nebigu waxa uhi in kaana fiihi maa taquul faqad ikhtabta wain lam yakun fiih faqad bahadta waxa aad ku sheegaysa haddii uu yahay oo adugu aad ku sheegtay waa xan haddii uu dicaayad yahay oo aanu ahaynba waxaan xun aad ku sheegtayna waabaad ku been abuuratay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam taasina waaba ka sii daranta waa been abuurad daliilka toddobaad waxa uu tilmaamaya ee inoo digaya wuxuu xusayaa inuu isku mid yahay nafta maalka iyo sharafta nafta iyo maalka iyo sharafta saddexdaasiba waa isku mid oo uu isku cadfay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dardaaranadii u dambeeyey ummadda siinayay kolkaa wuxuu yidhi inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum war dad yahow dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinna intaa inaan meel kaga dhacdaan oo iskaga xadgudubtaan xaaraan weeye markaa inaad qofka xoolihiisa dhacdo iyo inaad jidhkiisa dhaawac u geysato waxaa la mid a inaad kelmaddii xanta ahayd iyo xumaanta ahayd iyo cayd ahayd ku tidhaacdo iyana waa la mid sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufru rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo inaad la dagaalantaana waaba gaalnimo saasuu rasuulku ilaahay yidhi sala allahu calayhi wasalam marka sidaasuu isu barbar dhigayo haddii aad karaahiyaysanaysa wax la karaahiyaysta weeye dhiiggiisa inaad daadiso ood xoolihiisa dhacdo cirdigiisuna waa la mid sharaftiisuna waa la mid daliilka siddeedaadna waxa uu tilmaamayaa in ay habboon tahay marka meel la isugu yimaado had iyo jeer aynu aragno qofka waxaasi ay ka dhacdhacayaan ee yaradha takleeya hadalkii tuurtuuray aan wanaagsanayn inaynaan u jiibinne inaynaan u qoslin aynaan u nacamlaynine aynu uga naseexayno aynu nidhaahna ka daa markaasaa nebigu wuxuu yidhi man radda can cirdi akhiih radda allaahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama qofka walaalkii oo sharaftiisa meel laga dhacaya la xamanaya la caaya la xaqirayo yidhaahda ka daaya war dadkaasi caynkaa baahay ka daaya waar hebelow waxaan iska daa qofka yidhaahda ilaahayna wejigiisu maalinta qiyaamaha naarta ka difaacaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam daliilka sagaalaad waxa uu tilmaamayaa waxyaabaha qofka sooman loo diiday ama guud ahaanba qofka muslimka waxaa ka mid ah walaalkiisii la midka ahaa ay wada ashahaadanayeen ee ilaahay hortiisa u sinaayeen inuu xaqiro ama qolo ha ku xaqiro ama gobol ha ku xaqiro ama dhaqaalo aanu haysan ha ku xaqiro ama aqoon darra ha ku xaqiro ama itaal darra haysa ha ku xaqiro xaqiraaddu way naga hadhantay yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun raggiina gaar buu ilaahay ugu yeedhay dumarkiina gaar sukhriyaduu diiday assukhriya jees jeeska iyo in laysku dheeldheelo la yidhaha muxuu sheegayaa adugu iska aamuso dadkii hadli lahaa mayhide adugu laangaabkii baad ahayd adugu guntii baad ahayd adugu sabtii baad ahayd dee niiqniiqdii yareer caanteynka ahayde waa wax yar maahe waa jaraa'im waa dunubaadu waaweyn wixii soomaalidu ay daldali jireen waa qof walaalkii oo la mid oo ku yaroo ingiriiska joogaa
ayaa aabihii wuxuu ku yidhi kaa raacin isku qolo mayne waa mid kaloo soomaaliya markaasaa wuxuu isku mustaweynaan ahayn bu markaa isku mustawe mayne raacin qoladoodii qoladeen way kala sarreeyaan wuu fahmi waaye ka yarina ile miyi muu soo maran ingiriisku ku dhashtee markaasuu yidhi wat maxaad u jeedaabo maan fahmin wuu ugu celiyay haddana markaasuu yidhi waxaas waa wixii bushka lagala iman jiray bushka iyo baadiyaha shaqadiisii weeyaan budhaaba taasie halkan dee miyaanaan isku soomaali ahayn ma waxaad u jeedaa waa jumaykan ma waxaad u jeedaa waa gaal maxaad u jeedaa so isku soomaali un mayhin so isku muslin un mayhin dee tii bushka inaga daa budhaabo dee ilanka yar baaba miyir qaba maystir odayguna waa waalan yihin waaye khuduuradda iyo khatarta ay leedahay arrintaas diintu kaga bixi karaaba qof hadduu xaqiraadda walaalkii xalaashado waxaa aayaddan soo socota sabab nusuulkeeda niman munaafiqiina ayaa dicaadeeyay asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasaa waxay dhahaan maa naraa quraa'ana ilaa haaulaai maa naraa quraa'ana haaulaai ilaa arqabanaa butuunan wa akdabanaa alsina wa ajbananaa cinda alliqaa war nimankaa qur-aanka ah akhriyaya nebiga hareere taagan maxamed hareere taagan waxaanu arkaynaa bay idhaahdeen nimanka noogu hunguri weyn ee afkana had iyo jeer aan run ka sheegin had iyo jeerna marka rag layshelo noogu fulaysan waana fulayiin waanay hunguri weyn yihiin beenna way sheegaan asxaabtii bay ereygaa ku yidhaahdeen markaasuu nin asxaabiyo maqlaya nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam nimankaa caynkaasay lahaayeen asxaabtaana ku yidhaahdeen kolkuu nebigu weydiiyeyna wallaahi bay mareen dhaar bay ku xagfiyeen inaanaan waxaa odhan ma haddii wax naga dhacdhaceenna wuxuna iska ahay kaftan ayay iska ahay ilaahay baa aayaadkan soo dejiyo waxau ihi walain sa'altahum la yaquulunna innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab haddaad su'aasho waxay ku leeyihin waanu iska ciyaarayna waanu dheeldheelayna qul waxaad ku tidhaahdaa abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih ma ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ayaa kuntum tastahziuun ayaa ku dheeldheelaysa eega aayaadka lagu dheeldheelaya waxay ahayd aayaddu waxay ku diiday walaalkaa inaad caydaad xaqirto marka haddii aad xalaashatay aayaddii aad ku dheeldheeshay laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum waa gaalowdeen waxbaa cudur daaranina sidaasiibaa ilaahay ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala markii dadkii muslimiinta ay ku dheeldheeleen waxyigii inay ku dheeldheeleen baaba laga dhigayba nusuusta aynu akhriyayna waxaa ka mid ah oo nebigu inooga digaya calayhi salaatu wasalaam waa arrin aynu odhan karno waa dad badan baa ku ibtilaysane ama shaqaba ay u noqon kartaa ee waxa loo yaqaana majaajilada majaalista majaajilada majaalista ama mafaarishta mafrishyada laysugu yimaado majaajilo dadka qaarkood baa u qaabilsan ka qoslinta arcaawa waynu caajisnay hebel ma joogaa hebel baa inaga maqan caawa waxaanu la roobinayno aynu la caajisnay hebel baa inaga maqan markaa hebelkaa isaga ah inuu qaabilsanaado un ka qoslinuu shaqadiisi taa noqoto beenna uu ku daro balaayada weynay leeday uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkuna waa xasan darajadiisu waxa uu nebigu ihi weylun halaag waxa leh liladii yuxadiu bilxadiid qofka war sheegaya liyudxika bihi alqowm si uu dadka uga qosliyo fayakdib markaasuu been sheegayaa been ku daraya weylun lahu weylun lahu halaag buu leeyo halaag buu leeyo wuu halaagsamayo wuu halaagsamay ka dadka been ugu majaajilaynaya ee been ku maaweelinaya kaga qoslinaya wixii runta ahaa markuu ka dhawaaday buu u allifayaa beeno ayuu allifayaa riyooyin beena buu u dhiibayaa sheekooyin beena waa si uu dadkaa uga qosliya uu kaana nebigu halaag buu u yaboohay calayhi salaatu wasalaam nusuusta waxaa ka mid a uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam naska tobnaad ama aan idhaahna koob iyo tobnaad meelaha waa arrin aada u adag marka aakhiro loo dhaadhaco carabkii iyo xubnihii lahayn waayey midhaha fuudka kulula laga cabayo natiijada kulul natiijada khatarta badan ee murugada leh ee lagala kulmayo ayuu nebigu inoo sii sheegaya haddaba haddaad nebiga maqli weydo haddaad ilaahay maqli weydo rasuulka maqli weydo waddo ood carabkaaga xejin kari weydo oo tiraa iska dhan uun maxaa laga dhexlayaa tolo
أصحابته مالي سؤال ويديو النبي قلنا سيء وضدك وحفا أمسية معلم البشر بوها أيو سؤالوا ويدين شري وحاولي أتدرون ما المفلس وارمتقى من قفك عيدا عيد والله وضا قرنية قفك الضبادير كأهن وحبك اللعين عيدا متقانين قالوا إن المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع قف كان موضي النول تون هيس قف كان العق يا ألاب تون هيس نبانو نقانا عيد سدا سي كجوابين أصحاب رضوان الله عليهم وكان النبي يقول المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا إلى آخر الحديث قفك عيدا ندين شاقة وقف قيامة هيمي يسقو ضاع أي عبادة بضن وط صلاة بضن صوم بضن صدقة بضن سكب بضن وعمرين خير أكون كيسي خير كوبوحاح لكن بلايا بضن بابربر صعود تضم بها الكنيسة صوت بايم ومضفر بضن وأنا ميلان الكلب أحسن كرينون للرومان أينينو فقاره إلهي بلا ودى التاقين محشرك ومد بدن بها كيو سوق شوهي بل بي كيو سوق لين بلا نسكا فيرين اينا كيو لينو سوق لين كيو جي محو نغضي كان وعاي كان وقفي كان حولي سوعوني كان ديجي سودادي كان وقراعي انتا سو نبي قسراعي عليه الصلاة والسلام اف كي سياد دين كي سي بلا قمان نبات قلين با كل كا الهي نوحو الله يهيون تاكا قراون ويحيو هايستو بلاقا قرايا كوي كيو غا كل بامد الله ما يسترايا كيو غا كتري هذا لم يتكلم الله لما يستريا مركا هدي حسنات كيسي وصدا كم مرده دنوب تودي والله صقر يا تتك وحي الله رور يين بكرة بيا كاسا هاتنا يستجي الله صار يا ميانو عيد هاي ويك النبي عليه الصلاة والسلام كاسا عيد لا يدعي ملا ها عيد أوجين ميس أو عيد كالين ميس أو عيد أو قرام ميس إري بحنتي أنو نقان الله يسكو عاون شري مدينة ما تحال وانا نيا نسيبك مركا وحي أي la roorayeen markay ku reebaan baa naarta lagu tuuraya miyaanu caayrahay wankaas ka sa caayra bu nabi guur alayhi salaatu wasalaam sidaas xeesha dheer ayu waxii noo fahamsiinaya marka afkiina iyo adinkiina dhowrta way idan marka waas adaynu soomanahay waa inaynu ilaashana xubnaheena la budda min xifdh aljawarih xubnaha marka aad ilaaliso ayaa waxa amalka sameeyneysaana gundhig yeelanaya hadii kala nin waalan baa tahay وحقنا كردامين أيه حق كلنا كسيد دلولين أيه مير كالله ينوب بذي إياق بالكي إجابة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.